xilliban maxamed cismaan bulqaas oo ka mid ah mudanayaasha qalka golaha wakiilada isla markaasina laga soo doorto deegaanada bariga gobolka sanaag oo maanta la hadlayay telefishanka Star TV ayaa markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay waqtigan sida ay tahay xaaladda sanaag bari waxaan u sheegay xilibaanku inaan laga dhageysan talooyin badan oo uu ka geystay xaaladda deegaanada bariga gobolka sanaag runtii waxaan rabaa inaan in yar ka hadlo oo aan saa u badnayn waamaan ramadaan uma doonayo inaan sii fogaado xaaladaha wadda ka jira waxayna maan doonayo inaan shkilaado kelmateyn runtii dhaaxaad jalaaday dheg baan jalaq laysiin hadalkaasi wuxuu ka tarjumayaa inta jeer aan ka hadlay xaaladda sanaag bari ee xukuumadda somaliland ee quseyso oo waxba laga qaban waayo laga dhagaadeeyo oo laga dhaga furaystay aakhirkii waxay keentay inaan ku hambalyeeyo xukuumadda somaliland horumarkay ka gaadhay bariga sanaag maanta waa inaan hambalyeeyo maadaama aan ahay xildhibaankii keliya ahay maamulba ka hadli jiray waxaa mashka jira iyo sida u dayacan tahay iyo in dadka la fogeynaya waxba loo qabanayn hadday xukuumad tahay hadday ciidamo tahay hadday shacab tahay hadday mashaariic tahay hadday brogaraamo tahay hadday maantaad kiliibiskayga dib ugu noqotaan sanadihii u dambeeyo dhan wax kale kama hadli waxaa ka hadlaya xukuumadda dadka iyo degaanka aan matelo oo runtii waxba laga qaban laga dhaga furaystay aan waxba nala ka weydiin sidaa darteed maanta waxay gaadheen kun ciida ku dhowdhow oo qaranka ahay xagga kale ka soo jeesto waa waxyaalaha ay xukuumaddiinu horumarkay samaysay bay ka mid tahay sidoo kale xildhibaanka ayaa ka gaabsaday inuu ku sii dheeraado ka hadalka xaaladda sanaag bari isagoo sheegay waa sida uu hadalka u dhigay in sharcigii la laalay isla markaasina uu ka baqo qabo in la xidho waxaana ka mid ahaa hadalladii xildhibaanka sii fogaanaa xildhibaanada haddii hadal loo sii fogaadaan waxaa layidhi sharcigiibaaba la laalaabay dastuurkiio guyahaaba laysku daadanayaa markaa ma raba inaan hadalbadasiiraadolaanta sharciga loo soo noqonaya waa wax badan ka hadla maxamed cumar daariq star tv hargeysa